munaasabada loogu dabaal degayay sanad gurada 26-aad ee ka soo wareegtay markii jamhuuriyadda Soomaaliland xurriyadeeda ay ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska oo ku taariikhaysnayd sanadii 1906-kii 26-kii Juun ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabad loogu dabaal degayo oo lagu weyneynayo maalinta xurriyadda Soomaaliland waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madashanka qaybgalkeeda ku weheliyay shirgudoonka golayaasha sharci dejinta gudoomiyaha maxkamadda sare wasiirada xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaasha ciidamada qalabka sida diblomaasiyiinta beesha caalamka Soomaaliland u fadhiya siyaasiyiin madaxda siyaasadda ee dalka culimaawdiin ganacsato haween madax dhaqameed iyo badil bulshada labeenta Soomaaliland gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay xurriyadda ay Soomaaliland ku naaloonayso 26 sannadood ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagu simay munaasabadan qaaliga ah 26-guurada maalintii xornimada uu dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka qaatay boqortooyada Ingiriiska waxaynu leenahay dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland hambalyo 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 ilaahay sannadkaakiisa haynagu gaarsiiyo nabadqab barwaaqo iyo horumar waa runtii qiimo weyn bay ugu fadhidaa shacabka reer Soomaaliland maalinta 26-ka Juun waxay horseed u ahayd xornimadii guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed ee aynu calanka u qaadnay xornimadooda waxaynuna xaqiijinay yool runtii muddo dheer oo 100 sano ku dhow aynu higsanaynay gudoomiyaha golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay isku duubnaanta bulshada iyo guulaha qaran uu ka dhaxlo waxaynu gaadhay cimri dheer oo 26 sannadood waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummad ahaan iscacayl iyo wadajir iyo wada qabsi iyo midnimo ummadeed ku wada shaqayno waxaa laynooga baahan yahay in aynu dhalinyaradeedana ku hogaamino ku dhaqno wixii wadajirku gooyaan madaxweynaha maanta jooga dee doorasho iyo dimuqraadiyad buu ku soo fuulay wax badanina ugumaba harin muddadii haddii uu idinka dheereeyo tee tartamo hadba haddaa dheeraysaanna waad soo dhaweynin hadduu idinka dheereeyana dee sidaan ku wada shaqayn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Soomaaliland ku hambalyeeyey 2 sannad guurada 26-aad ee ka soo wareegtay maalintii Soomaaliland xorriyadeeda ay ka hantiday boqortooyada Ingiriiska aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada 26-aad ee maalintii calan Soomaaliyeed la taago ama dar Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahay nasiib ka dhigay inay Soomaaliland noqoto maalintaasi aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waayeelka ah madax dhaqameedka ama qolimada ah ama haweenka da'da ah ee qarannimadooda xiskeeda saacadaha badan u fadhiyey waan uga mahadnaqaynaa haddii aynu la soo noqonay xorrimada waxaynu rabnaa dhulka intaa leeg dadka jooga marka horeysa inaanu mid ka dhigno ay walaaloobaan si ay waxooda qabsadaan taasina waxay u baahan tahay dadaal badan iyo dadka waxgaradka ah ama mutacallimiinhaade ama madax dhaqameed ama culimo diineed ama dumar waaye arag ah dhallinyaro baratay bahalka imika la yidhaahdo cilmigan cusub ee la yidhaahdo digitalka waxaan u baahanahay dadka inaanu mideyno qalbiga laga walaaloobo si aynu uga baxno duruufaha adag ee naga hor imaanaya waxaanu qabsanay
madaxweyne biixi ayaa iftiimiyey ahmiyadda uu qaranka Soomaaliland u leeyahay kulankii uu gobolka Sanaag kula yeeshay bulshada degta bariga gobolka Sanaag. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan ceergaabo iyo Sanaag oo dhan dadkii joogay oo waayeelkoodii iyo dhalinyaradoodii culimmadoodii haweenkoodii ay aad iyo aad kalgacal qeyra caadi ah oo aad iyo aad u xawaasa badan oo walaaltinimo ay nagu soo dhoweeyeen waftiga way mahadsan yihiin. Arrintii aan u tagnay ee Sanaag bari odayaashooda dhammaan madax dhaqameedkooda salaadiin iyo caaqilo iyo waxgarad dhammaantood inay halkaa isugu yimaadeen. Marka waxaa la warday idinkaaba baashi baa soo wagtan aarid ku filayn halkaa farri baan ka soo qaadaa aan leenahay waa dow waxaynu wadanahay wixii qaybtiina a waa helaysaan ooniga maamuus leh oo laydinku soo dhoweeyo kuraasada rag badan waa ay bannaynayaan ilaa Soomaaliland baa wadalahay dhinka dheerad. Waxaanu aqbalay in wadooyinka wax laga qabto, in ciidamadii la qarameeyo, in deka dhaqaale looga raadiyo caalamka ina caawiya, waa inaga waa waxa weyn tahay oo loo hawlgalo in waxyaalaha horumarka bulshada ee caafimaad leh ee nabadayn leh ee waxbarasho leh ee biyare in intaba qayb weyn oo dadaal leh ay Soomaaliland siiso Sanaag bari si ay walaaladeen tabashadooda u soo gaaraan. Taas la doominaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa carabka ku dhuftay cimilada isbedeshay iyo saameynta ay dunida ku yeelatay. Waxa ka mid ah cimilada isbedeshay in badan baa laga sheekeeya. Mar hadday cimilada isbedeshay oo roobka yaraaday, mar haddii daaqii xooluhuna yaraaday, mar haddii dadkeennina batay ee xoolaha aynu ku tiirsanayn iyagu wuu yaraanaya, dadkiina wuu badanaya. Inaynu maanta inagu lay wax taageero oo aynu dalka horumaray ka mid ah. Marka dhibaatadan haysta waxa weeye taladii siyaasadda ahayd ee xisbiyada badan aynu u samaysan aynu mabda ugu kala tegi lahayn waxaynu inoo jiiday xaqiiqa qabyaalada. Qabyaaladuna caadifad kayra caadi yaraad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi shidaalka qaaliyoobay iyo maceeshada adkaatay iyo badxulanka yimidna waa hawl maanta ina agtaada waana ta inoogu culus. Maanta maxaa inu hor yimid Soomaaliland maxaa tabcatay
كما يبرسيس كفرانتا كما يروح رول ميرو تالا كما حوله ونقول بريتا ما عارك كما على ما يحصل أدور غاقي وحنقول ترى يا إلى نوح إذا نوح نحن قبسنا كرا رضوان عيدير إسماعيل أكيد والباهين تقرن كتشموريد السومالي الآن قصر جمد حتوجده.